الحمد لله هذه حالي مركي عشية هيد عملي حضرنا قبل أورين أنا قاعدتين عيدا كدقين هين مركي حضرية سيقوش عدين وحي قبل أورين يحكي لأنا قموغين لبلا ما علم بتاك والله حضرها ساسي وسعودين مركي سيحضرية نو سعودين تنصعي برها بإني من سعودين وان قرتي مركي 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 شان صعيبر مركي ما يسحوا على كل استيقتي هذا أنا بابور عيد أنا إمامين سيد الواقي قيل إذا أكون مقليني هذا أنا ماشي كسي بلا وقت إلا إسرائيل صعيبر هذي إني محبران نقول علينا أنا ويا حلي كان أوضح هلا إنه إسرائيل كي يصدق تمن دقيقة هاي واحدة قال مية صعودا هذا واحدة قال نص صعود وقدم بين نك دجال كوذي إن والله ثقة تي عيد ما ذي سجورية درس كعليه كلا قالين إده هن محلها يعني نلاش يجن ماشي كجرين marka general sheego ciidamadiisi wala soo qabtay miya wala soo qabtay baabuur hadda banaanka yaala lagu haaya marka kali waxa la soo waydaa cada soo socotaa la dhahay oo wareysi qaadeyso markaasi ciidamadiisi waa la haaya waan gartay marka meelahi lagu dagaalamayay bal jawigu waa sidee dad dhimasho dhaawac iyo xumiyad maqashay maya alhamdulillah dadku waxba ma gaarin waxa la dhahay kali ciidan iyo ku dhamaada ayaga dhaxdooda dadkii hadda saac ku waaba la wada qaxay wax jooga xaafad waa iska yariin waay hay adigu meesha uu dagaalku ka dhacay imisa kilometir bay ku jirtaa aniga wax saas ima jirto ay muuqataa adiga lix guriyo kala noo dhexeysa marka xalay bal jawgu xalay jawgu sidee buu ahaa maadaama xalay aad ku saacteen dhawaqa rasaasta saac aad ku soo kacdeen wallahi dad waalidiin dad xanuunsan dad badan oo wallahi dhiig ku kacay anaga aan ognahay dad badan ku xanuunsaday dad dhalinyaradii xaafada ma noo seexanin oo xaafada way soo gali waayeen anaga kaliya iska seexanay marka xaaladda aad ay noogu xumeen dadii habeen hore aadna saanay ahayd laakiin xaaladda xalay aad ay noogu xumeen marka laga yimaado in amni baan haysanay awal Ramadaankii ilaa inta ku dhaxays amni haysanay ayaga markay noo soo dageen xooga xaaladeenu way isbedeshay amni daraa noo imaatay mobile dii ay imaatay marka dabagal lagu waday awreed ayaga ku soo cadaatay sida hadda saaxiibka ku maqlay ayay ku soo cadaataa laysas la agtigeeda xalay weerarka ugu imaaday waay hay bal ciidanka wada dagaalamay wax dhintay iyo wax dhaawaca tirada guud wax ma ka haysa tirada guud hadda saamaqlay bas general sheegu ciidankiisa xooga adiga afar mal ka dhimatay ama qaarna waa dhaawac booliskan halkii ka maqlay waay hay marka hadda xaaladu waa sidee jawiga ka war xaaladda alxamdulillaah hadda waa afarta gees ciidana haysto booliska jooga iyo military kili dadkii wax rafaadinaya waa la haya hadii kili waxa la sugaa la idaacad ka badii labada ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bila uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys